bartamaha iyo bariga afrika ku biirno ayaduna sidoo kale wado loo soo maray lahayd waana la imtixaanay waana loo yimiday hay-adaheena dowladnimada garsoorkeenna baarlamaankeenna xukuumaddeenna amnigeenna dastuurkeenna wixiina dhan ayaa la eegay war ma dad nala jaan qaadi karo oo shuruuc iyo nidaam casri a leh ma yihiin shuruucdii iyo nidaamkii dowladnimada ay u baahnayd dad leh ma yihiin maraa naloo yimid mar labaadaa naloo yimid annagaa naloo yeero xaggaa tagna xaggaa xaggaa marmarka qaarkood ilaa konton lixdan qofood wafdi ka kooban inay yimaadaan oo hay-adaha dhan iyo ay aadaan dekedda taga si ay wax u degsadaan cashuuraadkooda si ay u yaallaan khidmaadka degmada laga qaado dekedda laga qaado si ay u yaalleen infrastructureka ay leeyihiin wax kastaana la soo marsiyey wixii oo dhan inaan leenahay markii la arkay ayaa nalooga qancay iyadana waxay sababtay in la yidhahdo nimankan waa lagu dari karaa suuqa bariga afrika ee dhaqaalaha saasaana loogu daray yani laakiin waa lagu daray laguma darin waa laga qaaday lagama qaadin waa laga cafiyay lagama cafin annaga maanaan lahayn golayaasheena ama baarlamaanka ama golaha wasiirada ma lahayn.